هرو أنت جوجو ووهري رئيس الوزراء كحجين كي هرو أحمد عبد السلام يوزير الذي هرو ووزير كريمها دبدة وهذا نوع حريرين هاي شركة يوزير ركلا هرو سياسيين تا ورهاب بالشدة يعد كستو شركة كستو قيب قشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته runtii furitaanka shirka iyo ujeedada shirka madaxweynahi martida loo ahaaba noo sheegay markii ugu horeysay waxaan rabaa inaan halkaan mahadcelin iyo bogaadin aan uga diro dawladda galmudug iyo shacabka reer galmudug sida quruxda badan oo soo dhaweynta leh oo soomaalinimada leh oo dadaalka badan ku jiro oo ehelnimada leh nagula soo dhaweeyey inaan aan uga mahadceliyo aad iyo aad baa loo dadaalay aadaan ugu mahadsantihiin waxaan bogaadinayaa shaqada fiican maamulkan cusub oo curdanka ah uu wado uu istaagay inuu galmudug meel fiican ay gaarto dadkeedana ay gacmaha isqabsadaan ayadana waa bogaadinayaa bogaadinta kadib waxaan isugu nimid shir muddo dheer aan qaadanin inaan isu imaano waa dareemi kartaan waqtigii lagu ballamay oo aan ka shaqaynay shirkan in isugu yimaado iyo sida ugu dhaqsaha badan ay u suurto gashay waxay caddaynaysaa muhiimadda uu leeyahay shirkan. Shirkan wuxuu muhiim u yahay waa shir wada tashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlaayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasadeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysaa iska warsadaan danahooda iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas-uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan arrimaha amniga laga hadlo siyaasadda laga hadlo dhaqaalaha laga hadlo arrimaha bulshada laga hadlo doorashada laga hadlo laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo waa wax mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xiran waa wax dowladda federaalka ah aan xubnaha ka nahay oo dowladdanada ah dan u ah ayna ku faraxsan tahay ay og tahay waxa aan ka shaqaynaynana ay tahay wixii nidaamka federaalka uu noo ogolaa oo ahayd in la sameeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay samaystaan wada tashi iyo wada shaqayn iyo isdhexgal iyadoo mid guud ay jirto haddana sida uu madaxweyne Saciid u sheegay waxaa jiro si gaar ah iyo xuduudo iyo darisyo iyo maxay ahayd si la isu la leeyahay annaga dowlad ahaan dowlad koonfur galbeed waxaan daris lenahay daris weyn baan leenahay xuduud dheer waxaanu nagala dhexeeyaa dowladda Jubbaland mid kale oo ka sii dheer asagana saasoo kale ah Hirshabeelle mid kale gobolka Banaadir intaba waxaan rabnaa in wada shaqayn joogto ah iyo xiriir dhab ah aan samaysano iyo isdhexgal bulshadaas ah oo ku salaysan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimahan caqabadaha ku noqday dadka Soomaaliyeed dhibaatada saameysay oo shabaabka ah oo loo heli lahaa amni ay dowladahaas ku lugood ay ku wada naaloodaan oo lagu wada shaqeeyo ganacsi iyo isdhexgal fiicana loo heli lahaa bilow fiicana ka sameynay lix bilood ka hor waxaa Ilaahay noo suurtageliyey
inaan anaga iyo dawladda Hirshabeelle aan shirkaas iskaashiga ah aan qabanno ee guul uu ku dhamaaday oo iska kaashanayna arrimaha amniga iyo darisoonaaga iyo ganacsiga si fiican buuna noogu soo dhamaaday inta kalena waxaan jecelnahay hadduu la yiraahdo in iskaashigaas aan sameeyno markii aan intaas ka soo gudbo runtii maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxa weeye nin kasta oo Soomaali ah Soomaalida waxay aad ugu faraxsan tahay oo heshiis ku tahay oo hanqaadkii dowladnimada ku dhiirigeliyey in waqtiga doorashada markii la gaaro uu waqtigii doorashadii ay dhacday nin kasta oo Soomaali ah wuxuu rabaa ahaado xilku reeraha raadiyo wuxuu isku qancinayaa nin walba wuxuu leeyahay waqtigaaga iska gaaban afartii sana dhammaanaysa waa sugaya marka nin kastoo Soomaali ah maanta wuxuu diyaar u yahay afartii sana markay dhammaato inuu u diyaar garoobo ninkuu bedeli lahaa iyo ninkii soo noqon lahaa waa wax standard ah oo Soomaalida dhan ay heshiis ku tahay laguna wada faraxsan yahay runtii dowladda.